أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله إلهي ما ديزا دمرك الهوذك صلى الله بني أنا قوة ناك سفرين حمد إسكرية بن إلهي سبحانه وتعالى وحكبري دمان تنبا إلهي نونقرد يقوه كو انتفاع وحلو شيء. waxaan soo cutay xalqa aan ka hadlaynay atadayunul makhshush diinta oo dhahrka laga qaatay dibkay leedahay oo hore aan soo sheegney in caalam islaami ama Soomaali hadaan laftigeed aan ku jirna in nalagu imtixaanay in diinta aan shaqligeed aan qaadana kaliya diintana maqasid iyo waxa leedahay usul leedahay waana diin ishaysata oo sida xalqa kale ah hadii aad meel ka tagtaa waxa laga yaabaa diintaada inay waxuu dhinto dadkana sideedan waxay diinta ku dhisan tahay laba qayb qayb awaamir ilaahi subhanahu wa ta'ala bixiyay waxyaabana la amray inaan soono inaan salaadno inaan xajka aadno awaamir ah ii waxna waa hiyo oo naga reebo liire in qamraha cabina xumaan ha sameeynina dulmi ha galina dhibaato dad ha ugeysinina carabkiina ka adkaad waxyaabana waa naga reebay marka diintaas ifcal oo la tafcali ku taaganta waxna la amray labadaas tiir waa ayda dhanba ay ku soo aruureysa inta badan dadka marka waxay ku katsoomaan awaamirta la yimaadaan kaliya laakiin mal iimaanayaan ilaahay wuxuu ka reebay waan isku xiriihiin cibaadaadkana haddii ay akhlaaqda ay hagaynin oo waxyaabaha munhayaadka ay hagaynin cibaadaad kaloodu ma taagnaan karaan oo wax ma taraan macnaa samaar ama meer ma dhalaan masalan ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadka markuu wuxuu noo sheegay inay leedahay maqaasid inay leeyihiin masalan ilaahay subxaana wa tacaala إن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر صلاة أيانا الأمري علي صلاة حمدي إيه منكر كيني قريبيسا معنى هذا معيته معنى هذا حوي معقول متهي قف مسلم وصفكه صلاة كالسجامعة كتو كذا أما قف مسلم وصلاة أن كتهين وهدنا لكن مركو مساجد كصبحو دين تنين المساجد صور لغاية صمال هدنا أنه حيابها نلو امتحانة كميتة مقايد فرديان فرد كل درران فردنا صلاة دي الأقيمة يا كل جين وبحينا مساجد أدينا نينا غارا يوم الله ما شاء الله ده صلاة جعلنا مركا مساجد كسو بحنا كواها ما يشان كسو قشين المساجد كا إلى دين تقصو تكنا هل كان أماننا نين كستوح وروك هذا كرا إلهي نحو ليه صلاة ده وحوي وحلقو فرضية لبع حكمة ده إذا مقصد كيد وحو يهي تنهى عن الفحشاء والمنكر منكر كي كاريبي سائف وحشة معقول متى مركا نين هذا صلاة عصر التكوذي أما ضد كوحاء ومسلمين أو صوماليا وهذا المساجد وضق علي إمامك كوشوعي لقيا بقاركود إني أويان أي صلاة كوأويان ولكن مركب بنانك إيمان هذا ناس قبس إنه أيد هذه رير مهرير هبل ما تها أن رير هبل نين ظالم أو جديد ذا تغيير إسا نين كان ظالم كله تغيير أساقنا حق ماشى سوق كله ماي وحلقيا با نين أهل الدين حتى داعية وهذا حلقيا بحاس كيس ظلم منايو سفر وكجرا مرصوف مصي فرينك وحولي عركاس وكجرا منا فورنا قبلي منا قبنا تدين شكله ونكاسنا صلاة كمبحو عمرو آذا حجو آذا ظلمي غان هل كانوا كجرا سيسكو قبكرتها مرك وتدين الظاهري على مرك وحالي لها تدين المخشوش وتدين أما دين خلقا وقشك بوحوي تاسوا وحيابها ومدة إسلام كله امتحاني نين سياسي أركيسا صلاة مكبحة هذا نمركي موشن لكينا داتك اوهر تاغنواء صلاة مكتكتو ودن إن لدوميو إن لغشقاي أو لب لغيستو أيو مانتو كجرا متك العقسي وسياسي واساق دولتو كجرا داتن دولميو وحا إنو حادو أساق إنو ديكتاتور نقبو وركيسا دالن ييلن جيد هدنتو متك لو كجرا أساق وحالا يوقفكا صلاة إنو كتاكي كوكالا كجرا سياسي oo asagana reerkiisa ka tagay yurub ayay ilmiis ku dayacay yihiin soomaaliya dhisa uu leeyahay halkaas uu taagan yahay salaadana ma ka tagtay halka calaamadii oo sujuuda kaga taal billahi aleek macquul ma taa ilaahay inuu wuxuu ku amray ala timaado salaad ah laakiin ilaahay wuxuu ka reebo ah warqishka oo dulmiga oo xaq darada oo kadibka beenta ganacsada weeye salaada kama tagto soomaali haddana anaga salaada ku ficannahay laakiin salaada maqsadkeedu muxuu ahaa salaada maqsad wuxuu ahaa tanha anil faxshaa walmunkar war inay ka reebto xumaanta beenta inay ka reebto waa salaada
inaad been loo tahay oo aad dadka been u sheegaysid oo aad ganacsi aad ku jirtid aad ganacsiga aad dadku u dhacaysid oo wax dhacay aad dadka gadaysid oo sanadkan cimro aadaysid oo xaj aadaysid laa wallahi laa ilaahay waa ku ogsoon yahay walidaalika sifaatka munaafiqiinta markii aan ka hadlaynay wuxuu leeyahay yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu ilaahay inay sirik laakiin wamaa yakhdicuuna ila anfusahum awr adaa siraayo annaga waan ku waannaynaa naftaydan waannaya ka bilaabaya waxaan leeyahay war dadayunkan qishka ka buuxo oo gabar xijaabana arkaysa duruusay barataa malcamadaha muxaadaraadka kama harto haddan ninkeeda ma adeeciso waxay ku leedahay xuraan ahay aniga ayay diin hada xijaabka aad wadatid maxad mid kale kasii daran xijaabay wadataa waa asuran tahay arooska ayay aadaysaa arooskay ka boodaysaa xijaabkeeda iyogood halkaas ku raqsinaysaa tadayunkaas makhshuushka halkii lala tagaa ilaahay waraalika xalaqooyinka waxaa arkaysaa tadayunkan oo qishka ka buuxo ama diinku dhaqanka oo qishka ka buuxo koox kastoo gale koox kasta ducaati waa laga helay gurihii waa ku jiraa ganacsadii waa ku jiraa siyaasiyiinta ku jiraa siyaasiga dulmi oo lagu taageera haddaad hadashid qabiila ninka la ku taageeray ninkaas qabiilka maanta oo u karkaraayo ama dulmiga xaqa aan ayidaynin oo xaqa aan rabay in la sheego xataa neceb kaas waxaa laga yaabaa salaad iyo sadaqa ma dhaafo maantana sadaqo baxsana masaajid aad dhisaan waa ugu horreeya wuxuu qudarsanaa walidaalik nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi cibaadaadkan aan samaynaysaan sadaqada badan soonka badan iyo salaada badan iyo xajkan laiska daba aadaayay iyo haddii ay la soconin xaaraanta inaa waxyaabaha ilaahay ka reeba aadaad dhaafin muflisaa naqanaysaa yidhi isma xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam nabiga asxaabtu maalin uyimi wuxuu yihi atadruuna man ilmuflis mufliska ma garanaysaan ninka falisay kee wey soomaalida ninka falisay waa erin lacag lahaan jiray oo falisay ninkan waa hadda kaas oo kale markaas yidhi man laysa lahu dirhamu walaa diinaar ninkaan lacagta lahayn wey lahu yidhi almuflisu ummati mufliska dhabta a kan falisay waa kan diinka makhshuushka ku jira waaye tadayunka diintan ku dhaqankeeda oo qishka ka buuxa wey oo halkaana weji ku tacaamulayo masaajidka markuu joogo iyo markii muxaadara la dhegeysanayo iyo wacdiga markii la dhegeysanayo waa mu'min laakiin markuu tulkiisa dhex galo iyo markii kaabaqabiil uu yahay tusbax dheer uu wataa wardi uu hayaa xagga markuu wataa wuxuu yihi noo kala jara kala gooya war ninka hala taageero war ninka qabiil ha lagu taageero war xaqa raac xaqa ilaahay subxaana godka wallahi keligaa galaysaa balse dadka ha dulmin ha dhihin hebel qabiil uu hadla qofka lu dulmin wuxuu leeyay ninkaa qabiilaa kiciyey war qaad maa ogno qabiil kiciyey hadduu biri qiyaama kula xisaabtamo war waxaan sheegaya war wallahi qabiil kama wadin xaqan sheegaya duu ku yira halkii aadaysaa idan waxaa arkaysaa marka wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalam mufliska kan falisa kee waa wuxuu yihi ya'ti bixasanaati mitla aljibaal nin waxaa jiro xasanaadka weligiisba cibaada kuma gaarin salaada salaad kama tegin sadaqada asaa ugu horeeyo soonka ha dhihin jusku waa qatimaa xaafid qur'aan weeye maanta sifa kastoo wanaagsan sii waa aruursaday ajiru aruursaday fa ya'ti yowma alqiyaama yihi nabigu asoo kuta xasanaadkaas u buuxaan ay waxa imaana wuxuu qol waqad dalama haada hebel uu dulmiyey qofaad u jeedi laga gardaranya waxaa leedahay may naga dhaaf yaa laga hadlay hadda hadda yaa laga hadla hadda maxaa maa laga hadlaa ninkii ka hadla aad dagaal ku qaadaysaa muxuu u hadlay adigoo dulmi taageeraya ninkii xaqa sheega waxaa leedahay muxuu u sameeyey muxuu ula jeedaa war xaqa markaas wuxuu nabi calayhi salaam ajirkiisa la qaadanaa ajirkii laga qaadanaa marka dadaa dad u shaqeeyuhaya dad badan oo ku talagalaayo inay soon iyo salaad ka tegin daday u shaqeeyu hayaan dad kale cibaadaadkaas u sameeyuhayan markaasu xasanaadka laga qaada xataa uu nabiga calayhi salatu wasalaam u gaaray marka dambe oo yidhi markii xasanaadka laga dhammaysto ayaa mafayati ninka la imaanaya haddana wuxuu leeyay ilahay ninkan waa idulmiyaasan xaqay u qaatay guri uu dhacay maal agoon uu cunay dhaxal oo dadka ka dhacay salaada iyo wadaad waay xawaalada u furan waxbuu kala dawmarinayaa in allah laa yudura ilaa suwarkum ilahay shaqligeena iyo saa u libisanahay lama fiirina camaasheenu ilahay fiirina maxaa qabatay faman yacmal mitqaala daratin khayran yara waman yacmal mitqaala daratin shara idan halkaas waxaa uleeyay marka ajirku waa laga qaatay ninkaana muxuusinaa wuxuu yihi kii uu dulmiya dimbiga laga soo qaada fayuqadu min xasanaati ninkaas xasanaat dimbiga laga soo qaada uma yutrax fi naaru nabigu calayhi salatu wasalam aw soonkaaga iyo salaadaada war yaa ku kadsoomin xaqa fiiri xaqa bini aadanka iyo xaqi ilaahay xaqa ilaahay ayaa rajalah in lagu cafiyo war kan salaada ka taga kan oo aan soomin ayaa rajalah ilahay inuu cafiyo
لكن إلهي نين حق دو قلي أما ظلم التاجري أما أن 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 قلبي يسقبيل يقرن كبوحه ونك أن حق أن ربين كاس كاس إلهي سبحانه وتعالى إلا أو بنأتك كعفيا مكعفنا من كان عنده مظلمة من أخيه فليتحلله الآن ويرنب عليه الصلاة والسلام ورنك أنك ظلميو فاضمه أشياء قبليس أشياء وحور وح لا إلهي حقي توحن كأكو قبك رماله لا شفاعة ولا حقوق أكو ترين منكي ولا الكيس دول محور حد حقي سوء عليو ماني وحا إيمانه لا ينفع ماله ولا درهم إدينار يعني فعيلة إيمانيس بالله عليك صمال هدان أنا حقي يابا حقي محاقو هذا الشيء حقي يالاقى هذين دول مدتها لغوتها غيره وحان دوننا إن إلهي سبحانه وتعالى نهلاقو هلاق ما كلمة أوصل نقنينا ورهدا دينة إلهي نقفها فيه هدا يدتك وحبرتين وحان نقدم كلية شيطان أخرس يا نقن شيطان أفضبولا يا نقن منكر كريبوغي سنة علماء يا للسجن هذا وحي وقعت الدينة إن علماء لا يضحي علماء ما يكهذا شو من رأى منكم المنكر فليغير بيده ورنك منكر أركو ما شاء جوكتد كإنكر نين حمان كجرو ولك أبها أهل إن أذرك ورحمانا كجر تظلم مقادنا ينبه دتك لا دون صدمها ما استعبتهم الناس وقد ولدتهم أمهاتهم أحرارا عمر بن الخطاب أجري ورتتك إن دتك حبس أجران ماها حقي إن لك هذا كرواي وحدان قال نفتي إذا شيطانك أهاتي هدان سحنا توفيق إلهي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.